إذن كي لا لذا قار كي مذا حوين حسا شيخ أو تغي مغالذا حي تاي إذن كان مغالذا إي تغيين حي ستاي فرين تاي وسعودين يو ولبا سيغو كلا سفركا أي كو تغيين مغالذا سي واتوما مغالذا إي تغيين مقال كان أيام كو فلانقين دونا إلا سعو إنو كو بلوني ورركا كي ماني مغالذا دو سمريب أي شيء إن إذن كي لا لذا مذا حتو إذا قرنكا إي كو في عستا إي سيلي قارين مغالذا سي ciidamadan ayaa waxaa hor kacaya saraakiisha ilaalada gaarka ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuwaas oo ka ambabahay magaalada muqdisho sidoo kale ina waa xilwaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa gaaray magaaladaasi oo si weyn amnigeeda loo adkeeyay asimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa mahad maxamed salaad ayaa maalintii labaad ku sugan xarunta dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeba madaxweyne xasan sheekh ayaa la filayaa sabtida oo gaara magaalada dhuusamareeb hadii aanu qorshihiisa wax iska bedelin madaxweynaha ayaa lagu wadaayay in dhuusamareeb uu kula kulmo qaybaha bulshada iyo hoggaanka dhaqanka ee qabaailada ilaa wareedii ayaa sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi kaga dhawaaqi doono wajiga labaad ee gulufka ka dhanka maleeshiyada al-shabaab taliska ciidanka xoogga dalka ayaa haatana gobollada dhexe ka wada abaabul dagaal oo la doonayay in kooxaha nabadiidka laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin bartamaha dalka haddaba xilwaano wasiiro waliba sidoo kale ciidanka ilaalada qaranka ee madaxweyne xasan sheekh ayaa dhammaantood soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee maamul goboleedka galmudug waxaana haatan magaalada guux weyn oo ciidanka ka dhanaa laga dareemayaa iyo waliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan dagaalka haatan la filayay inuu si toos ah u bilowdo magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka galmudug waxaana markaasi madaxweynaha la filayaa ina maanta ama beri midkood hadduu allah awood loo ogolaado sidoo kalena qorshihiisan wax iska bedelin inuu gaaro halkaasi waxaana markaasi kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda reer galmudug iyo waliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana ilaamin doonaa sida ay la wareedadu sheegayaan dagaalka wajigiisa labaad oo la filayo inuu si toos ah u bilowdo galmudug waxaana shabaabka halkaasi ay ku joogaan magaalooyin dhowra oo istaraatiijiya waxaana la filayaa in madaxweynuhu marka hore ka bilaabo magaalooyinkaasi si looga horeeyo khawaadiinta kadibna loo sii ambaqaado magaalooyinka kale oo ay kooxdu ku xoogan yihiin haddaba saraakiil ciidan taliyaha nabad sugidda mahad maxamed salaad iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa daraawiista maamul goboleedka galmudug sidoo kale ciidamo macawisleya ayaa dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ina saldhigyo kala duwan ka sameysteen magaalada dhuusamareeb oo laga dareemayo in haatan uu ka jiro guux dagaal oo kanana khawaariijta al-shabaab waxaana madaxweynaha la filayaa in haatan uu isugu gaaro magaalada dhuusamareeb maadaama keliya la sugayo in amar uu ku siiyay ciidamada inay bilaabaan dagaalka oo si toosa u wajahayaan khawaariijta iyo kooxaha nabadiidka ee carqaladeeyay amniga dalka sidoo kalena dhibaato fara badan u geystay ummadda soomaaliyeed haddaba waqtigii khawaadiinta lasoo ciribtiri lahaa ayaa haatan gabagabaa waxaana sidoo kale madaxweynaha bishii januari lasoo dhaafay sanadkan sheegay in hal sano ku qaadanayso inuu dalka kaga horeeyo khawaadiinta al-shabaab waxaana dagaalkii wajigiisa koowaad ee ciidamada macawisleeda iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed kasoo yeeyeen guulo wax kuula haatanna waxaa la filayaa in dagaalka wajigiisa labaad uu si toosa ugu bilowdo magaalada dhuusamareeb ee maamul goboleedka galmudug ka ilaalada gaarka ee madaxweyne xasan sheekh oo tagay magaalada maxay tahay ciidankan magaalada ay tageen maxay satahay fariinta ay u socdeen iyo weliba sidoo kale safarka ay ku tageen magaaladaasi waatuma magaalada ay tageen muqaalkan ayaan ku falanqayn doonaa ila soco inuu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ee koofi casta ay silay gaareen magaaladaasi ciidamadan ayaa waxaa hor kacaya saraakiisha ilaalada gaarka ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuwaas oo ka ambabahay magaalada muqdisho sidoo kale ina waa xilwaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa gaaray magaaladaasi oo si weyn amnigeeda loo adkeeyay asimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa mahad maxamed salaad ayaa maalintii labaad ku sugan xarunta dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeba madaxweyne xasan sheekh ayaa la filayaa
سبتي وقت قال مقالة دو سمريب هدي وانو قرشي سوا حسك بدلين مدهوينها ايا لو داين دو سمريب وكل كل ما قيبها بلشدا ايو هجاين كده غنك ايا قبائل دا الا وريدي ايا الشيء ان مدهوينو وهل كاسي كده واق دونو تيغ لباد اي قلوف كدن كا مليسي دا الشباب تلسكا ايدن كحو قدلكا ايا هاتن قبلا دا ديحكا ودا ابابو الدقال ولا دوني ان كوحان وديدكا aga saarad deegaanada ay kaga soo yihiin bartamaha dalka hadaba xilwaano wasiiro iyo soo kale ciidanka ilaalada qaranka ee madaxweyne xasan sheekh ayaa dhamaantood soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee maamul goboleedka galmudug waxaana haatan magaalada guux weyn oo ciidanka ka dhana laga dareemaya iyo waliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan dagaalka haatan la filayo inuu si toos ah u bilowdo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug waxaan markaasii madaxweynaha la filayaa inuu maanta ama bari mid kood haduu Allaah awood loo ogolaado sidoo kale qorshihiisa uu wax iska bedelin inuu gaaro halkaasii waxaan markaasii kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda reer galmudug iyo waliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ilaamin doonaa sida ay la wareedidu sheegayaan dagaalka wajigiisa labaad oo la filayo inuu si toos ah u bilowdo galmudug waxaan shabaab halkaasii ay ku joogaan magaalooyin dhowra oo istaraatiijiya waxaan la filayaa in madaxweynuhu markii hore ka bilaabo magaalooyinkaasi si looga horeeyo qawaadita kadibna loo sii aanbaqaado magaalooyinka kale oo ay kooxdu ku xoogan yihiin hadaba saraakiil ciidan taliyaha nabad sugidda mahad maxamed salaad iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa daraawiista maamul goboleedka galmudug sidoo kale ciidamada macawisliya ayaa dhammaantood waxay ku soo yihiin magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug saldhigyo kala duwan ka sameeyeen magaalada dhuusamareeb oo laga dareemayo in haatan uu ka jiro guux dagaal oo kanana khawaariista Al-Shabaab waxaana madaxweynuhu la filayaa in haatan uu soo gaaro magaalada dhuusamareeb maadaama kaliya la sugayo in amar uu ku siiyo ciidamada inay bilaabaan dagaalka oo si toos ah u wajahayaan khawaariista iyo kooxaha nabadiidka ee carqaladeeyay amniga dalka sidoo kalena dhibaato fara badan u geystay ummadda Soomaaliyeed haddaba waqtigii khawaariista la soo eribtiri lahaa ayaa haatan gabagabaha waxaana sidoo kale madaxweynaha bishii January lasoo dhaafay sanadkan sheegay in hal sano ku qaadanayso inuu dalka kaga horeeyo khawaariista Al-Shabaab waxaana dagaalkii wajigiisa koowaad ee ciidamada macawisleed iyo ku xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo yeeyeen guulo wax kuula haatan waxaa la filayaa in dagaalkii wajigiisa labaad uu si toos ah u bilowdo magaalada dhuusamareeb ee maamul goboleedka galmudug